barkad jaamacow barkad jaamacow cimrigaa ha jiro cadowgaa ha jabo. Barkad jaamac xirsi batuun oo ka soo jeeda bulshada lagu yeedho beelaha la haybsooco oo aan abid matalaad ku yeelan golayaasha Soomaaliland ayaa guul taariikhiya ka soo hooyay doorashadii wakiilada ee Soomaaliland. Batuun oo ka sharaxnaa xisbiga Wadane ayaa ku soo baxay codadkii ugu badnaa ee abid. Qof musharax golaha wakiilada ahi ku soo baxo taariikhda Soomaaliland isagoo helay codad ka badan 20,000 oo cod. Guusha taariikhiga ah ee Batuun ayay dad badani rumaysan yihiin in ay macno iyo milga u yeelanayso dimuqraadiyadda Soomaaliland ay ku faanto, isla markaana ay ka turjumayso deyrkii qabyaaladda oo la jabiyey. Siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah ee soo dhaweeyay guusha Barkad Jaamac Batuun ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamuud Diiriye, waxaana guusha Batuun ku tilmaantay in ay caddayn u tahay dhabnimada dimuqraadiyadda Soomaaliland. Barkad Jaamac Batuun oo warbaahinta kala hadlay shacabka Soomaaliland gaar ahaana bulshada uu ka soo jeedo ayaa guushaasi ku tilmaamay in ay tahay mid jabisay deyrkii quursiga iyo qabiilka. بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا وغورين وحنو مهدنا قي إلهي سبحانه وتعالى سنة بدلياء وقلقع لي ولالتين ما يكون أهانته وقروحي قيمة له إنو قد ما يدو رشدين صومالي لانين يكون قبصونته وحسوا كالدون ينا مهد نقو madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo gudoomiyaha xisbigayga mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Engineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe oo saddexdooduba ah bundhiga inay doorashada dalka ay ka qabsoonto guushan iyagu leh sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashada isku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan aad iyo aad baad mudanayaal idinku kula mahadsantahay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba igu codaysay. Mahadnaqa kadib
maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Soomaaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beryey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid maaha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka a leh shacbiga xariirta ah ee ku xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodu Jeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kasta oo ay degan yihiin, waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxay. Farinteedu waxay tahay ummadda Soomaaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodu Jeex, walaalayaal, waxaad iga dhigteen astaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeega ummadeed. Waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan, xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheer ahay kuma iman guushan. Waxa ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiina iyo gobnimadaad muujiseen. Waxaan idinku mahadnaqan ma garan karayo. Waxaad leeyahay Soomaaliland baad guuleyseen, idinkuna waad guuleysateen, anna waan guuleystay. Waa guul aynu wada leenahay. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay oynu aqbalnay, in badan baa la lahaa waa la haybsoocaa oynu aqbalnay. Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinay muruqeenna, waxaynu muujinay maskaxdeenna, waxaynu muujinay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinay micnaha dalka aynu ku leedahay. Moralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiim ma jiri doonto, waa laga tiri badan yahay. Ma jiri doonto, waa la hayb soocaa. Ma jiri doonto, waa la yasaa. Gobbaa tihiin idinkaa dadka ugu sarreeya, meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Soomaaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. Galladi iyo guusha Ilaahay baa bixiya, ha isdhiibina hana quusanina. Jidkii koowaad weeyaan, ilaa heer madaxweyne insha Allahu aanu dal ka gaadhanayno waynu wadaynaa. Waxaan doonayaa dhexdiinna inaydu ka samaysaan walaaltinimo, midnimo, wadajir iyo galgacayl, inaad muujisaan wanaag iyo sharaf iyo qiime iyo qadar aad u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inaad dareentaan dalkan iyo dadkanba inay idinku leedihiin. Ummaddayda gobta ah ee aan ka dhashay ee Ilaahayga uumayow, waxaan idinku bishaareynayaa waasan baa beryey, maalmihii wacnaana way yimaadeen. Midnimadiinna xoojiya, walaaltinimadiinna xoojiya, horumarkiinna ka shaqeeya, kiina wax noqda garab gala, qalbigiinna wanaajiya, saynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay, saynu gudaha u geli lahayn ee guusheennu u waari lahayn dhammaanteen aynu ka wada shaqayno. Dib oo dabadaysana uma aqbali doontaan, waa laga tiri badan yahay iyo waa la hayb sooca. Ee waxaad noqoteen gobta ugu qiimaha badan Soomaaliland, Soomaalilandna maanta madaxa idin saartay bartaa dadaalka iyo guusha ka wada qaranka iyo Soomaaliland hareeraha qabta. Guusha Barkhad Jaamac Batuun oo noqday xildhibaankii codadka ugu badnaa abid ku soo baxa ayaa la micno ah jabkii qabyaaladda iyo quursigii iyo in bulshadu u bislaatay in ay qof ku dooran karaan afkaartiisa siyaasadeed iyadoo aan la eegaynin haybtiisa.